deeman u ekaaha odayda kacbaha labana godanaa dhexdana u yaraa dhalla alwacana deeh qurxoona. sabir jeclaa gabdhahan, gabdhahan anaga qabsada sabirka jecel. Marka asxaabey ee aad ay salaamaynaa anaga ilaawaynaa subscribe garaysan channelkayga cishqi suuro fanaanadeeni maanta dhan se uweysaysa soo daashay maxaa nadaqbadane waxaa rabaa inaad maxaan ku raadhaystaad nasiga ka qaadays maanta dhan waa ku agtaagnaa mobela saasaad ki kaa dabahay gacmihii baa xanuun hal mar xataa ima soo fiirin maxay taa caasinimada fanaaniintu sa suxaasayin dadka markay saan iska dableyn maxay malaha waa fahmi kartiin anaa heesaay waa heesteeda hadda soo bandhigaa waa fahmi kartiin kamisun meesha kuma haye ummadan kaseero igu jirta meesha inay carartana rabtaa